أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند السلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان انت شركينا جرائد كسو قيب قشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلاها هو قامين تهبر قدير كدين مركي أي موقتي ففعل إيا دقايو كيني كريا حسلوني درع حسلوني درع أولاد إيا عرقالدين حبسن وصعدك إيا تابدقلين تدورشة دالك إيو هرموتك كي هاي رجل وزارها دالك محمد حسين روبلي قوله هو سويتشي ديني قضبضان هاسكو قران كو إلو مدوبو تابقلين تدورشة دالك لغانا فوق هذا وحكستا أو عرقالدين كريا كشاقين تدورشة دورشة حر إيا حلالة لابو إن رجل وزارها إيا حكومة ديسة لوغ عنسيو دردرقلين تدورشة لونا مضح بنايو قدشة واجباتك وتسلوريك إيا هشيسية دي أي دارين قولها وضعتشي غرق صدح إن رجل وزاره كسو دلالو هنكا إيو رجدا أي أمد صوماليات إيا عالم كوبا كسو غيان تاس أو أه قباشا دورشا هوفن سلوغا سارو دالكا فراقا تستوريغا أه أي كوچيران هاي أدها فدرالكا غاركود قلبكا أفراد golaha hoggaaminta wuxuu ka digaya awaaqibta ka dhalan karta hadii la isku dayo majaxaabin iyo hagaajin lagu sameeyo hawlaha doorashada ee ra'iisul wasaaruhu hormoodka ka yahay aan golaha wuxuu heel iyo hooba la garab taagan yahay habsami uu socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay aan golaha wasiirada ama golaha hoggaaminta fulinta golaha fulinta ee madaxda ka yahay ra'iisul wasaaruhu ayayna la garab taagan yihiin heli iyo hooba aan si doorasho lagu kalsoon yahay loo gaaro golaha wuxuu beesha caalamka ugu baaqaya in ay culayskooda isugu geeyaan sidii dalka doorasho xor ah ay oo natiijadeeda loo wada aqbalo uga dhici lahayd taasoo guul loo arko in ay xal u tahay khatarta siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid amni oo dalka soo food saari karta baaq waxa uu ugu baaqayaa hay'adaha gargaarka ganacsatada dadka Ilaahay waxsiiyay ee samafalayaasha ah dhammaan inay ka qayb galaan bulshada qaybaheeda iyo bulshada qaybaheeda si degdeg ah loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu saameeyeen inkastoo roob Ilaahay raxmadiisii meelo badan ka da'ay haddana kuma wada filna xoolihii doonka ahaa abaartu soo wax yeeshay ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa in roobka laftigiisa uu waxyeelo kale u geystay dadkaasi baad iyo biyo iyo daawo way u baahan yihiin marxalad adag bayna ku sugan yihiin marka waxaan u dalbaynaa dadka Ilaahay wax siiyay ee gargaar inay la gaaraan dadka dhibaateysan goluhu isagoo ka xun dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland kasoo dagaalkaasi geystay dhaawac dhimasho burbur hantiyeed iyo barakac in si degdeg ah loo joojiyo oo samafalayaasha ama odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka fikirka ay soo jeediyeen iyo inta samajaclaha ayaa la qabnaa in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafka keenay dacanka hadalka wabillahi tawfiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتا حقولي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلامتي لما صحفيين الصوماليات يودد وينها الصوماليات نداونا يا أمنا دقي سنة وحنا هل كان ربا وربحين كوبان إنان كلو ذا قدتك الصوماليات سيدا الله سعطان مالمه أود دنبيي وحا قدتك الصوماليات أياد ولا سعدين ورر دعايد وكرنا نهري الزوارة حكومة جمهورية دفدرها لك الصوماليا مدانا إنجينير محمد حسين روبلي oo la faafiyay oo meelo kale duwan lagu faafiyay waxaan doonaynaa hadaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u cadeyno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn oo la soo agaasimay oo la soo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan arinta labaad ee aan dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha dadka Soomaaliyeedna lagu niyajibiyo sababta keentay arintaasna waa arin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq sax ah oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hanaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay waa la socotaan hanaankaas marxaladii uu soo maray waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra'iisul maxamed xuseen rooble iyo xukuumadiisu ay joogeen waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal in uu ka baaqsado dhibaato in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxalsiisa wanaag taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan isla markaana marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nooc jahawareerin ah sameeyaan marka waxaan aaminsanahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyay socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka foga in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha reerka ah dowladda wuxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaaraha qaranka lagu jaafeeyo wuxuu ahaa iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa taasoo runtii ah nasiib darro wuxuu ahaa aad iyo aad u weyn marka arrimahaas ay dhaceen ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay-adaha dowladda ay u magacaabeen arrimahaas gaar ahaan ciidamada in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraarada ay qaadan lahaayeen oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyay taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid ah gaar ahaan ciidamada haddaba ra'iisul wasaaruhu sidaad ogtihiin waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xukuumadda iyada mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay daadihiso dalkan sida uu tasuurku qabo sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa reedka ah in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tilaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa muxuu ahaa falalka ay ku kaceen gabagabadii xukuumadda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan oo u baahan midnimo oo u baahan badbaado in qaranka laga badbaadiyo runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladdan adag ma doonaysa xukuumadda mana ogolaan karto in iyada oo joogta
tilaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan biri in dadka soomaaliyeed ay isdilaan, ay keenaan in biri dowladnimada soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo waqtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shaqsi ah ku samaysan ku salaysan ay u burburto. Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka soomaaliyeed in ay berber istaagaan xukuumadda, ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa kana hufan danaha shaqsiga ah in ay u berber istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato. Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan muxuu ahaa ahayn mid hadba sida la doono loo qalluuciyo. Waxa xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas. Haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay-adaha dalka hogaamiya si sharci loogu kala wareegin, waxay keenaysaa waxyeelo iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho, isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxdo, qaybina u dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa, madaxda qaranka ee dalkan hogaamin doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka Soomaaliyeed muxuu ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin. Middaas ayaan xukuumaddu insha allahu tacaala ka shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim ka go'naanshaha ra-iisul wasaaraha ee ah in uusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo, in laga guuleysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa mahadsanta walaalkay. Runtii sida aan kuu sheegay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka shaqaynayaa waa doorasho. Doorashaduna dad aada u tiro badan bay qusaysaa oo dana kala duwan leh oo qof kasta ahay ama dad badani ay isku dayayaan inay dantooda ku jimeeyaan doorashada qaranka. Middaas ayaa ah sababta muxuu ahaa loo soo abaabulay dacaayadahan. Cadaymo ku filan iyo raadad ku filan iyo fore ku filanna waa haynaa oo waqtigii loo baahdo aan idinla wadaagi karno. Ma jirto cid aan gaar farta ugu fiiqayo, laakiin ciddii samaysa way isgaranayaan, dadka Soomaaliyeedna way garan karaan, way qiyaasi karaan. Intaa inaa u dhaafo ma rabo. Runtii arrinta ku saabsan guddiyada khilaafaadka, sidaad og tahay, faahfaahintii uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ayay ku caddeed sababtii shaqada looga eriyey, in ay khilaafeen anshaxii iyo muxuu ahaa nidaamkii loo dejiyey ee guddigaasi inay ku shaqeeyaan oo ay ka baxeen xayndaabkii loo dhigay. Taas ayaa keentay in muxuu ahaa tallaabadaas laga qaado. Waa tallaabo loo qaaday in dalka Soomaaliyeed uu meel wanaagsan u socdo oo jiho wanaagsan u socdo oo qofna uusan ku dhiirinin wax ka baxsan wax sharcigu uu ogol yahay inuu ku dhaqmo ama mas-uuliyadda uu hayo ee loo dhiibay uu dantiisa shaqsiga uga faa'iidaysto. Arrintaas sheegto guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku saabsan ma aha arrin muxuu ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda quseysa. Waa go'aan guddiga u gaara oo iyagu ay gaareen. Wax faahfaahin oo intaas ka badan kama sii karo, laakiin waxaan ogahay ma aha shaqo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u taalla. Waa guddi muxuu ahaa iyagu shaqeeya oo hawshooda wata, wixii iyaga dhexdoodana dabcan habraacyo iyo heshiisyo ay u maraan bay leeyihin. Mahadsantihiin.